قدوميها قبل كبنادر أهنا الدوقة مقالة مقدشو مضاني عمر محمود محمد عمر فيليش أياشير قدوميي كلان عادي أهين واي قبجو كأهين قدومياش دقموين قبل كبنادر إسراكيش لامها أمنقاء قيبتا قود قبل كبنادر شركنا يالوغاها لي حالة قود دالك قارهان عاصمة دا مقدشو إيضو دوقة مقالة مقدشو ووربحين كسيي كقيب قلياش الشركة وحيابيه كسو بحي شركي مضاش وضتشيق قران واي سودا ويين دمان دانياش السياسة دا سوماليا كاس او مالمو بضان اوغو سعودين مقالة مقدشو مدحدة دولد قبل ديادة رزولوزار الروبلا يو قبل كبنادر دوقة مقدشة يا شيخي إن حلقان مقالة مقدشة أي سنحملي كرين علوسي هرلي يضونا أن لا أقبل الدونين إن عاصمة داي كدعان بنام بحي أوسن لسعون مامولك قبل كبنادر وحاونا بلشادو أقوب باقي إناي كشاقيان أمنيقي إنباد قليادا شيركا مركو وصوا إلاذي وحاور في ذيان كلاهادلي أفيانك قبل كبنادر صالح عمر حسن وحاونا يري شركة دعاية حرونتا أخالك دولده سيحمر إسلامر كان يسوغي مادين هوغانك سراء إمام القبل كبنادر إقدومياشا دقموينك إسراكيشا عيدا مادا بوليسك قيبه ذاك لقدسان خيبت قويدة قبل كبنادر أيا وحا لوغو هادلي مرحالة دها دالك وكجرو حلغان كالغوركا دورشو ودالك وجهايو يدونا إقدومياها قبل كبنادر أهنا دوخة مقالة مقدشو oo warbixin ka siiyay ee dhamaan saraakiisha qaybahooda kala gidisan ee gudoomiyaha degmooyinka waxyaabihii ka soo baxay ee shirki madasha qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ee soo gabagabowey taasoo lagu asteeyay bayaankii ka soo baxay in dalka uu aaday doorasho isla markaana muddo kooban ee doorashadaasi lagu soo gabagabeeyo sida daraadeed shirkan waxa la isla soo qaaday mar hadii dhamaan siyaasiyiinta qaybahooda kala gidisan oo ay ka mid yihiin midowga musharaxiinta oo markii hore tabashooyin qabay ay ayideen ama ay taageereen bayaankii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran iyo dhamaan qaybaha kala gidisan ee bulshada ba ay sidoo kale taageereen habeenkii xalay ahaa ugu dambeeyayna oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu taageeray bayaankii ka soo baxay warmurtiyadkii shirkii madasha qaran in magaalada Muqdisho aysan u sii baahneen dibaatooyin kale oo hor leh oo dadka qaarkii ay hadda ku baaqayaan in magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbaxyo taasna ay tahay mid maamulka gobolka Banaadir uu ugu digayo dhamaan bulshada qaybahooda kala gidisan in aysan ku gadsoomin dadku iyagu dibaatooyinka hor kale la damacsan magaalada Muqdisho mar walba shaatiyada kala gidisan u soo gashta in magaaladan ay dibaatooyin ay ka dhacdo bulshada qaybahooda kala gidisan ee caasimadda magaalada Muqdisho runtii uma baahna culayse kale oo hor leh mar hadii wadanka uu aaday doorasho cid walba oo doorashadaasi daneeyneysa waxaan ugu baaqaynaa inay tagaan deegaan doorashadooda si ay doorashadaasi ay ugu qayb galaan sidoo kale dadka iyagu loo adeegsanaya in dhibaatooyin ay u horseedaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ana waxaan fareynaa in maamulka gobolka Banaadir umarnaba ay ka aqbali doonin in caasimada ay ka dhacaan waxyaabo ee foodo ama banaanbaxyo aanan loo haysanin ogolaasho maamulka gobolka Banaadir sida daraadeed magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya oo la filayo in sidoo kale lagu qabto kuraas doorashooyin oo xildhibaanada golaha shacabka ciidamada qaybahooda kala gidisan waxa uu farayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho in guud ahaan amniga caasimada la adkeeyo sidoo kale bulshadana waxa uu farayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho in si nabad ah guryahooda ay ku nagaadaan isla markaana aysan ku gadsoomin dadku iyagu la damacsan in banaanbaxyo fowda ah oo aanan wax sharci ah loo haysanin ee magaaladan ka abaabulaan iyadoo la og yahay dadka la abaabulayo isla markaana aan u direyno fariin ah in si nabad ah ay magaaladani ay u naxaan inuu u turaan in badqabka magaaladan caasimada magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan sida ay dawladda hoose ee xamarba ugu shaqeynayso magaalada Muqdisho waxaan ognahay inay leedahay cadawiyo fara badan oo mar walba shaatiyo gooni ah u soo gashta tanna ay qayb ka tahay in dad aanu maqleyna hadda in gobolada qaarkood laga keenay inay abaabulayaan banaanbaxyo aanan wax sifo sharci ah loo haysanin mar hadii shirki madasha qaran ka dhacay magaalada Muqdisho laga soo saaray bayaan ah in doorasho uu dalka aaday laguna heshiiyay qodobadii ay isku horfadhiyeen dhamaan qaybaha kala gidisan hadii ahaan la siyaasiyiinta iyagu mucaarasan
dawladda iyo kuwa musharaxiinta iyo bulshada qaybahooda kala gedisanba in xilligan aysan ku habooneen in wax banaan baxya ay ka dhacdo magaalada Muqdisho culays intaa ka badanna magaalada Muqdisho aysan xamili karin sidaa daraadeed waxaanu faraynaa bulshada in wax banaan baxa aysan ka jirin magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadirna uusan aqbali doonin banaan baxyo aan si sharci ah loo haysanin in magaaladan uu ka dhaco bulshadana ay ka shaqeeyaan nabadgelyada caasimadan magaalada Muqdisho Safiya Ismaan Cabdulla Shabeelle TV Muqdisho